bismillaahi raxmaanu raxiim marka hore ilaahay baa mahad leh mar labaad ina kulan siiyey meel kastaa joogtaan waan salaamayaa dhammaan wadda soomaaliyeed waxaanu caawa ka hadlaynaa qodobka ah sidee baad u noqon kartaa qof shaqsiyad wanaagsan leh ma doonaysaa inaad noqoto qof shaqsiyad wanaagsan leh raac 16-kan qodob haddaad 16-kan qodob raacdo waxaad noqonaysaa qof shaqsiyad fiican leh intaanu kuu bilaabin ha isku dayin inaad bini aadan wada qanciso waayo bini aadanka lama wada qancin karo laakiin haddaad 16-kaa qodob aad raacdo ama qayb ka mid a aad raacdo adiga laftigaagu aad raacdo waxaad noqon kartaa qof shaqsiyad fiican leh aan kuu bilaabo qodobka koowaad waa inaad tahay qof ilaahay ku xidhan waayo haddaanad ilaahay ku xidhnayn wax kuu kala soconaya ma jiraan shaqsiyaddaadana waxbaa ka dhiman waayo ilaahay wuxuu ku abuuray inaynu caabudno ilaahay wuxuu yidhi xusa aanaydan xusa iyo shukrinaqa hagina gaaloobinina waxaa kale uu xadiis nebigu ku sheegay sal allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi tusaalaha qofka ilaahay xusaya iyo qofkaan ilaahay xusayn waxay ka dhigayay sidii qof dhintay qof nool marka haddaanad ilaahay kuba xidhnaynaad ilaahay xusayn waxay ka dhigantay inaanbada nooleyn marka qodobkaasi waxa weeye inaad tahay qof ilaahay ku xidhan qodobka labaad inaad tahay qof samir leh waayo mushkilad baa kugu dhici kartaa dhib baa kugu dhici kartaa waxbaa kusoo gaari karaa waxaad taa kaga bixi kartaa samir samirkuna waxaa la yihi fasbir samr jamiila wax badan samr samirku heer wax ku gaadhsiin karaa inaad guulo gaadho waayo dhibkii iyo problemkii kugu yimi haddaad ku samirto waxa weeyaan way ku fudaanayaan samirka badanaa waxa soo hoos gala dulqaadka haddaana dulqaad lahayn ma samir kartid qodobka inagu sii xigay waxa weeyaan helbar helbar maxay noqonay inaad dadka caawiso wixii aad ku dhaanto caawintu waxay noqonaysaa inaad wax siiso wixii aad markaad awoodi kartid oo aad ku dhaanto qodobka inagu sii xiga risbik inaad tahay qof dadka ixtiraama ixtiraamka waxaanu soo qaadan karnaa inaad tahay qof dadka dhegeysta qofka markaad ixtiraamaysid ood dhegeysanaysaa dhegeysiguna badanaa waxa weeyaan marka la eegayo xagga communicationka all good communication speakerness listening marka laga hadlayo xidhiirka ay dadkooda xidhiirayaan waxa ugu muhiimsan dhammaan marka la eego kuwa kale loo eego waa listen marka qofka markaad dhegeysanaysid hadalkiisa muxuu kuusoo gudbinayo waa respect ixtiraamku wuxuu kaloo noqon karaa dadka ka waaweyn oo kale waalidkii macalinkii inaad ixtiraamto ama qofkii kaa sarreeyay walaalkaa oo kale ama walaalkaa oo kaa weyn ixtiraam buu kugu leeyahay qodobka inagu sii xiga hard decision inaad tahay qof go-aan adag leh waayo go-aanka adag wuxuu muhiim u yahay nafsadaada haddii qofku noqdo qof bilaa go-aana oo marba meel go-aankiisu noqonayo lagumaba xisaabtamaba laakiin go-aan qaadashada adagi waxay kuu horseedaysaa inaad tahay qof wixii loola yimaado sideeda uga soo baxa taasina waxay keenaysaa in shaqsiyaddaadu noqoto mid wanaagsan oo lagu xisaabtamo qodobka inoogu sixiga qanaaco inaad ku qanacdo nafsadaada inaad ku qancdo ilaahay wuxuu ku siiyey siduu kaa dhigay aanad u hanqaltaagin qof kale wuxuu haysto waayo ilaahay nimcooyin badan buu ku siiyey lixdii lixaad baad leedahay islaam buu kaa dhigay waa inaad ku qanacdo ilaahay kaa dhigay inta badanna waa inaad isticmaashaa meelahaad ku wanaagsantahay ama waxaad ku fiican tahay marnaba haisku dayin waxaanad ku wanaagsanayn inaad isticmaasho taasi caqabado badan bay kuu keenaysaa laakiin waxaad ku wanaagsan tahay isticmaal markaasaad noqonaysaa qof kusoo wixiisa kusoo qiimee naftaada qiimee intaana dadku kuma qiimeynaya dadka ha ka sugin laakiin adigu haddaad isqiimeyso ayay dadku ku qiimeynaya wax walbaad qabanaysidna first one iyo ka bilow naftaada sidaad hadba naftaada ka dhigto ama aad u qiimeyso ayay dadkuna kugu qiimeynaya qodobka nagu sii xiga waxa weeye xaasidnimada inaad shayga xaasidnimada ka fogaato waayo xaasidnimadu waxaa ka mid a uquuriwaa inaad qofkii u quuri weydo noloshiisa ilaahay wuxuu siiyey inaad quuri weydo xaasidnimaduna waxa weeyaan waa mishari xaasidin ilaa xasid baaba leeyay xaasidku meeshuu joogo ka carar xadiiskii ahaa ninkii 99-ka qof dilay dee u yimi shiikh uu yidhi shiikho waxaan dilay 99 qof maxaan sameeyaa
isagu wuxuu doonayey inuu jawaab fiican siiyo si uu dembi weyn buu galay 99 qof buu dilay si uu uga bixda. Dabeedna sheekhii wuxuu markiiba yidhi si negatif ay ugu jawaabay, dee cadaab baad gelaysaa oo deedna 100 buu kaga dhigay. Kii labaad uu tegey wuxuu yidhi sheekhu 100 qof baan soo dilay, maxaa xala? Deedna wuxuu yidhi meeshaad joogtaa finaca, meeshan iskaga oo xaasidiina. Intaasoo khalada inuu galo, intaasoo nafad gooyo, waxaa ku kaliftay meesha uu joogo xaasidnimo iyo finno noqday. Kabacdi waa tuu ka tegay meel kaleu tilmaamay, intaanu gaarin meeshuu socday waa tuu dhulku la dilaacay, deedna uu u batay xaggii fiicneed uu socday, sidii waa tuu jannada ku galay. Qodobka ku sii xiga saamax inaad tahay qof laab xaadhay, qof laab furan oo aan qofna caloosha ku hayn, waayo xadiis baa ahaa hadday xubin ka mid a jidhka hagaagto inta kalena waa hagaagay. Waxa kolba calooshaada ku jira ayuu carabkaaguna u ekaanaya. Marka inaad tahay qof qalbi xaadhan oo qalbi saafiya, taasina waxay keenaysaa inay shaqsiyadaadu noqoto mid fiican. Ismaayil, inaad qofka kusoo dhaweyso weji furan. Ismaayilku badanaa waxa leedahay waaba the way of the wind, waa wadada guusha, waana dee waaba sunne qofka inaad weji dabacsan aad siiso egitaanka laftigiisa. Laakiin haddaad markiiba tahay qofka oo qofkii aad si cadho unaad u eegto, ma qurux badna markaa inaad weji qofka aad dabacsanaan iyo weji fiican diiniyan way fiican tahay. Fiishan, inaad tahay qof aragti dheer leh, fiishanku wuxuu ka qayb qaadanayaa meelaha dhowba inaad ka fikirin in aragtidaada ama waxa aad ku hamiyeysid uu noqdo wax aad u sarreeya, oo aragtidaadu ay noqoto aragti fog. Qodobka ku sii xiga inaad ka fogaato shayga la yaado istusnimada ama islawenida. Marka la qofkaas istusnimada waxaa ka mid ah quursi, qofka inaad quursato, inaad iska weynaysiiso, inaad waxba ogolaan wado. Qofku badanaa istuska ah waa qofka wuxuu qabanayo aanu daacad ka hay laakiinse aha lagu arko, iyo inaad dadka iska weynaysiiso oo aad qab iskaliso. Caqabad bay ku keenaysaa shaqsiyadaada iyo noloshaada, markaa ka fogow. Qodobka ku sii xiga kuwaarab, muranka, inaad muranka iska yarayso, waayo muranku wuxuu keenayaa isqabsi iyo khilaaf fara badan. Xadiis baana ahaa haddii midkiin haddii waa murantaan midkiin ha aamuso. Marka muranku faa'iido ma keeno, aan waxaan khasaare ahayn. Marka murankana aan ka fogaato, degdega waxa la yiraahdo inaad iska ilaaliso, degdeg kuma fiicna. Waayo wax yaroo aad ayers ka soo qortay imika social media oo kale, waxbaad maqashay waad soo qortay si yaroo simbala, wixii intaasoo kun qof buu gaadhay, runa maaha. Dabadeedna hadhowna marka lagu weydiiyo waa la yidhi, waa la yidhi miya kaa saaraysa. Marka waxa hadalkoo kale inaanad waxaan ku degdegin aad hubiso. Haddii dhib kugu dhacan wax walba be careful waa inaad ka taxadirta. Qodobka 15aad, inaad ka fogaato qabyaalad. Qabyaaladu wax wanaagsan maaha, waa qabyaalad iyo qabiil. Qabiilku ceeb maaho wax dee inaynu isku garanno baa lagu talagalay oo tacaaruf qofku qabiilku yahay, laakiin qabyaalad waa shay xun, mana fiicna, kaana inaad ka fogaato. Qodobka ugu dambeeya gebagabada ah waa beenta. Beentu waa halis, waxayna ka mid tahay saddexdii calaamadood ee munaafaq. Haddii la aamino wuu ka baxaa ballanka, haddii la aamino khiyaama ku kaca, haddii lala balo ballanka uu ka baxa, hadalkiisuna waa been. Marka beentu waa shay aad iyo aad u xun. Marka 16 qodob haddaad si fiican aad u raacdo, waxay keenaysaa in shaqsiyadaada qof ahaaneed ay wax badan iska bedelaan. Qodobkaasina waxaa kiigu dambeeyey. Waa mar dambe iyo qodob kale iyo dayax filimis ku xidhnow. Asalaamu calaykum.